waxaan inaan idiin sheego dhowr sano oon dufays ku jiray oon fadhiday taaramkaasi uu soo dhammaaday insha allah khasaareheena wuu yaraan doonaa dhimashaheeda way yaraan doontaa dadkeennaan u gudbi doonaa horay baa loo soconaya waxaa dowladda soomaaliyeed iyo ciidamadeeda iyo isteedyada iyo siyaasiya lagu heshiiyey dagaalka shabaab in dhaqso loo galo deegaanadana la xoreeyo waana wax dowladda soomaaliyeed ee cusub qorshaheeda 1-2-3 ay ku bilowday oon ku heshiinay oon howlgelaynay waadna arki doontaan insha allah gaadiidkaan bedeli doona dres baan keeni doonaa mushaaraadka iyo weliba qoladan jubbaland wax badan oo ay duruufa ku jireen baa laga bixi doonaa kuwa esaneeda garaadahoodii iyo ciidanka oo dhanba garaadaha iyo gaadiidka iyo intaba dib baa loo soci doonaa hubka maalintaas qiimaha leh iyo qadarinta leh iyo maalintaa berri ah ee ciidda ah oo aan rabo inaan idinku imid bal marka hore inaan idinku tahniyadeeyo ciidahaas islaamka ee ciidda ugu waaweyna waa shay cibaadaha askariga dhufayska ku jira ee shacabkiisu isaga ku jiifaan ee maanta ayna ciidi karaynin haddaydaan idinku tuutaha qabin aydaan bannaanka joogin culays badana ku dhici lahaa waxaad ogaataa waxaad ku jirtaa inaad qabanaysaan inay tahay shay cibaada oo marka aad niyaysato ee aad ilaahay inaad ula dhowaanayso inaad niman munxarifiina oo maanta aan cidna u aaba yeelaynin oo kii masaajid ku jiray iyo kii jaamacad dhiganayay iyo hooyadii suuqa khudaarta ku gadanaysay iyo kii bajaajlaha ee magaalada marayo intaba iskusii u dilaya kana dhiganaya inay diin tahay inaad ummadda intaad ka qabataan iyaga gacmahooda aad idinka ummaddaasi idinka iyo soo jeedkiina ay kuna ciidayso kuna naaloonaysaay waa wax aad u weyn waa wax qiimo leh waa wax qadarin leh waa wax dadkaasi intaad u qabanaysaan iyagu maanta ay ogyihiin marka horta bal maantaas maalintaa iidda aan idinku hambalyeeyo waa maalinta hilbaqaladka insha allahu waxay hilba iyo ciidamada iyo waa loo wada wax qali doonaa haddii lahayna marka intaa aan ka soo tago farinta iigu muhiimsan ee saaka idinku yidu waxay tahay waxaan in badan ku jiray dhufays waxaan in badan ku jiray difaac waxaan in badan duruufta nagu marayso maalinba nagu weeraraya anagoo godad ku jira laakiin waxaan aada u rajaynayaa oo aan ilaahayna ka baryaa dowladda soomaaliyeedna hadda aanu ku wada hadalay inaan difaaca iska dayno inaan dhufayska iska dayno inaan weerar sugannimada iska dayno inaan annagu noqonno kuwa socda ee weerarka iyagu qaadaya ee qolada kale ay noqoto iyagu kuwa difaaca galaya ee dhufayska iyagu ku urursan marka taas waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan hawshaas sida ay tahay aan u geli doono haddii ilaahay yidhaahdo ballanqaadkan aan ka hayno aanan idiin ballanqaadayo in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo taliyayaasha ciidanka iyo ra-iisul wasaaraha intuu furimaha joogtaan idinku yimaadaan wixii instructure la qaadanayo dhaqaaqana laydinkala hadli doono haddii ilaahay yidhaahdo lana idiin ballanqaado aan u diyaargaroono marka war difaacan aan ku jirro iyo dhufayskan aan ku jirro ee amisoomna geedkaa fadhido annana aan intan un ku jirro aan go-aanka qaadanno inagu soo saas ma inaan annagu go-aanka qaadanno oo annagu waqtiga aan samaysano oo dhufayskan baasaan iskaga baxa saasaa ansaxayno intaas heed intaan ciidanka ka aqaan waxaan u soo sheegay saaxiibada isaguuli jooga inaanan noqon doono kuwa ka hadheen kuwa hore geli doona noqon doona haddii ilaahay dadkaa soo barakacay ee masaakiinta walaalihiin marka maanta la weydiiyey soo maraan waxa ugu badan ay sheegaan waxay ahayd intaan soo maray askarigaan la kulmay oo raashinkiisii oo bislaa ilmaha ec agoonteen wata dadku askarta markay arkaan waxaa la leeyahay nin askari qof naxariis daran yara ingegan hadduu rabo wax kaloo cayga ku odha qofkii laakiin inuu qofkii miskiinkaa yidhaahdo
askari ba aan control ku soo maray ba intii ay dhariga dabka u saaray ii keenay oo carurta ii soo siiyay ammaanka wanaagsan miyaa jiray taana sii badiya sababta dadkaasi waa dadkiini si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr sano oo dhufays ku jiray oo fadhiday taramkaasi uu soo dhamaaday insha Allah khasaareena uu yaraan doonaa dhimashada way yaraan doontaa dadkeena u gudbi doonaa horey baa loo soconaya waxa dawladda Soomaaliyeed iyo ciidamadeeda iyo istaydiyada iyo siyaasiya lagu heshiiyey dagaalka shabaab in dhaqso loo galo deegaanadana la xoreeyo waana wax dawladda Soomaaliyeed ee cusub qorsheheeda 1-2-3 ay ku bilowday oo ku heshiinay oon hawlgelay waana arki doontaan insha Allah gaadiidkan bedeli doona dres baan keeni doona mushaaraadka iyo weliba qoladan Jubaland wax badan oo ay duruufa ku jireen baa laga bixi doonaa kuwa SNS-da garaadahoodii iyo ciidanka oo dhanba garaadaha iyo gaadiidka iyo intaba dib baa loo soo doonaa hubka maalintaas qiimaha leh iyo qadarinta leh iyo maalinta berri ah ee ciidda ah oo aan rabo inaan idinku imid bal marka hore inaan idinku tahniyadeeyo ciidahaas islaamka ee ciidda ugu waaweyn waa shay cibaadaha askariga dhufayska ku jira ee shacabkiisu isaga ku jiifaan ee maanta ayna ciidi karaynin haddaydaan idinku tuutaa qaban aydaan bannaanka joogin culays badana ku dhici lahaa waxaad ogaataa waxaad ku jirtaa inaad qabanaysaan inaad tahay shay cibaadaha oo marka aad niyeysato ee aad ilaahay inaad ula dhowaanayso inaad niman munxarifiina oo maanta aan cidna u aaba yeelaynin oo kii masaajid ku jiray iyo kii jaamacad dhiganayay iyo hooyadii suuqa khudaarta ku gadanaysay iyo kii bajaajlaha ee magaalada marayo intaba iskusi u dilaya kana dhiganaya inay diin tahay inaad ummadda intaad ka qabataan iyaga gacmahooda aad idinka ummaddaasi idinka iyo soo jeedkiina ay kuna ciideyso kuna naaloonaysaay waa wax aad u weyn waa wax qiimo leh waa wax qadarin leh waa wax dadkaasi intaad u qabanaysaan iyagu maanta ay ogyihiin marka horta bal maantaas maalinta ciidda aan idinku hambalyeeyo waa maalinta hilbaqaladka insha allahu waxay hilba iyo ciidamada iyo waa loo wada wax qali doonaa haddii la hayna marka inta aan ka soo tago farinta iigu muhiimsan ee saakeedii kuyadu waxay tahay waxaan in badan ku jiray dhufays waxaan in badan ku jiray difaac waxaan in badan duruufta nagu marayso maalmaba nagu weeraraya anoo godad ku jira laakiin waxaan aad u rajaynayaa oo aan ilaahayna ka baryaa dowladda Soomaaliyeedna hadda aanu ku wada hadalay inaan difaaca iska dayno inaan dhufayska iska dayno inaan weerar sugannimada iska dayno inaan annagu noqono kuwa socda ee weerarka iyagu qaadaya ee qolada kale ay noqoto iyagu kuwa difaaca galaya ee dhufayska iyagu ku urursan marka taas waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan hawshaas sida ay tahay aan u geli doono haddii ilaahay yidhaahdo ballanqaadkan aan ka hayno aanan idiin ballanqaadayo in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo taliyayaasha ciidanka iyo ra-iisul wasaare intu furimaha joogtaan idinku yimaadaan waxay in structure la qaadanayo dhaqaaqana la idinkala hadli doono haddii ilaahay yidhaahdo lana idiin ballanqaado aanu diyaar garowno marka war difaacan aan ku jirro iyo dhufayskan aan ku jirro ee aan soomaali geedkaa fadhido annana aan intan uun ku jirro aan go'aanka qaadanayno soo saas ma
Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.